دقال حوغان ايا كدح غرحي فنانين تا ضيح دل نورشي ايو خالد كامل مركا لو يغو سوغان هان هرغي سيها ايو مقدشو ايان كتر تامي كارين سو يالك ايو فانكا سومالي دا هالحدارها كايمي دينع سومالي لان ايو يكو ادكتا هاي اني كجوابان سومالي دا كاري هدبا هالكي ايو كالاقاضي فنانكا ضيح دل نورشي سومالي لان محايسي اسكو هايان فنانكا دادا ياري خالد كامل او دوال اوني ساق اللفتي سو كاسو ما تباحي مقالة المقدشو وربحنتي انن ايه نكو فلقينينا انكستو اوان لايس بربر ديجي كارين سو يالكا ايو سوغان تا سومالي دا مركا لا ايغو قفكا سو جيدا مقالة هرقيسي ايو ميد اولا شاي مقدشو ايه وحا اينو ايجي ناسي كوبان لبدا فنان كارين تا ايكا جيران فنكا سوماليين خالد كامل او هبو ايو سويال اوليه انو كهد لوه دارين كشعبكا اهنا ملا حميستوين ايا سو ساري سقالكي چولاي لباكون ايو كوبيا لباتن هيستا سوماليا حنولاك مميسيقي سميسنا سحركي مدوبا سمير بيكو دافتي سوماليا حنولاك هيستاني ايا كهد ليسي وحي اي سوماليا سو مرتا يسيدي ايو غسو قدبتي waxaan ugu gudbinayay fanaankani dareenka shacabka iyadoo marka hees wadaniyada la qaadayna shardiyada ku xidhan ay ku ka yihiin in laga hadlo sooyaalka iyo waxa marka la joogo harista ku deeran cadawgiisu meesha uu jiro iyo horumarka uu wadankaasi taabay inkastoo uu Khalid Kamil calanka buluuga heestaasi u qaaday waxa si ay gaadhey dhigaha Soomaalida oo dhan maadaama uu ayafka iyo suugaanta wadaagto fanaanka Khalid Kamil waxa xusid mudan inuu heestan isagu laxanka saaray hadaynu eegno dhinaca dayax dal nuurshe iyo fanaaniinta magaalada Muqdisho 2017kii 3dii bishii 4aad ayuu u qaaday hees calanka Soomaaliya heestaasi oo daawasho ahaan gaadhey 418,000 halka ay heesta Khalid Kamil ee 2022kii soo baxday ka gaadhey 3 milyan iyo dheeraadka ayaa heestani sababaha ay hoos ugu dhacday dayax dal nuurshe waxa ka mid ah erayadeeda oo ah kuwa jaban iyo laxankeeda oo aan wanaagsanayn muqaal ahaan oo aan meel fiican lagu duubin iyo hibada fanahaneed ee ay Hargeysa iyo Muqdisho ku kala horeeyaan hadii aynu hees labaad ka soo qaadano fanaanka dayax dal nuurshe Soomaaliland ayuu u qaaday waxana ay soo baxday 2022kii bishii 5-7kii daawasho ahaan 600,000 ayay gaadhey 13,000 ayaa dheer suugaantan dayax dal nuurshe soo gudbiyay ayaa ah mid dalxiis ah oo ka hadlayso gobollada Soomaaliland hase yeeshee aan soo bandhigaynin wixii Soomaaliland loo soo maray iyo maanta meesha ay taagan tahay maadaama uu abwaanka sameeyay aanu xog rasmi ah ka haynin iyo fanaanka qaadaya Khalid Kamil ayaa ah mulla xamaystay weyn oo haatan dhinaca laxanka si weyn looga dambeeyo waxana uu laxameeyay Khalid Kamil heeso uu qaado fanaanka dayax dal nuurshe Hargeysa iyo Muqdisho ayaa sooyaalka Soomaalida sida uu qayaxayo aan la isbarbar dhigi karin fanahan qof aan hoyga fanka ka soo heesinina ma noqon karo fanaan ay Soomaalidu dhageystaan hadaba halkee ayuu dayax dal nuurshe kala qaaday Soomaaliland bishii soo qaad ee na soo dhaaftay ciideedii ayuu fanaankani soo dhijistay show uu ku qabanayo magaalada Hargeysa kaasi oo uu ku soo qoray bartiisa Facebook-ga intaasi kadibna dhalinyaro tiktoker ah oo reer Soomaaliland ah ayaa foodan la istaray kuwaasi oo ka soo horjeestay inuu magaalada Hargeysa ku qabsan karo bandhig faneed maadaama uu hore u soo qoray badayadu iimaaha ereygaasi oo gefku ahaa dayax dal nuurshe marka loo eego xurriyadda dadka reer Soomaaliland oo haddii ay badooda iibsanayaan iyo haday aqoonsi siisanayaanba iyagu u madax bannaan gefkaasina kama uu qaraabin fanaankani ee uu ku sii adkaystay waxa uu yimi intaasi kadib magaalada Laas Caanood isagoo diray ciidansi fanaankani ayaa intaasi kadib waxa uu ka baxay fankii oo waxa uu ku biiray siyaasadda iyo ishaysiga dhinaca madaxbanaanida ee ka dhaxayay 73 sanadood ee ugu dambeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya waxayse markale soo laba kacleysay xiisadaasi markii ay soo baxday heesta ka hadlaysa dareenka shacabka Soomaaliland taasi oo laga qaaday xuskii 26-ka Juun madaxtooyada Soomaaliland ayna ku luuqeynayeen fanaaniinta daada yar ee dayax baan u dirayay fariin digniin ah go'aanka shacabka Soomaaliland halka uu gaarsiisan yahay dayax dal nuurshe ayaa si arrintaasi gaashaanka u daruuray oo muddooyinkii ugu dambeysayba si weyn ula socday dhaqdhaqaaqa Soomaaliland waxana uu ku tilmaamay heestan mid cunfi iyo cuqdadii ay ka buuxdo isagoo aflagaadeeyay shacabka Soomaaliland
وانا هلقا اسكا قردافين فنان كدا اضياري اي ساحي بدا احايين كاسي او لحميي هيسو ترابضان خالد كامل ايا انتاسي كدب وحا او كولتليي ضيح درنوشي انو اسكا صارو عقدادا سومالي لان او قاضي هدي اي السيرين للي يربا لها بلشادا ايا ورباهين تاكو جرتا شعبكا جموريا دا سومالي لان اني ولي اساسو قارين و انا جرين ميل لوگو ديدي بندك فنياتكا او كو قبسان لها مغالا دا هرگيسا اي هيركن غارسيي balse kama uu garowsan ee fanaankan reer Muqdisho oo aan afkiisa wanaagsanayn ayaa jawaabo fara badan iska daba keenay kuwaasi oo la isku weydaarsanayay barta Facebook oo Soomaali badan oo labada dhinac ahina ay goobjoog u ahaayeen waxa jira fanaaniin kale oo ay si weyn u qaada dhigayeen dadka ka soo jeeda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin fanaanka Cali Seki iyo sidoo kale Amin Yare dhalinyarada tan ayaa hiba fan leh hooyi fankana jooga oo ay ku khasban yihiin inay Soomaalidu dhageystaan suugaantooda iyo heesaha ay soo saaraan Hargeysa iyo Muqdisho ayaana ku kala horeeya soo yeelka fanka iyo suugaanta Soomaalida